Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay dib u dhis ku sameyn doonto xarumaha dowladda ay ku shaqeyso iyo wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Agaasimaha siyaasadda iyo sharciyada ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha dalka Cabdullaahi Faarax Siyaasi ayaa sheegay in mar walba ay wasaaraddu diyaar u tahay inay ka qayb qaadato dib u dhiska dalka ayna ka shaqeyn doonto wax walba oo horumar ah oo dalka oo ah meelaha aad halbowle ah Soomaaliya maadaama haweenku ay yihiin laf dhabarta bulshada inaan u dayactirno xarumahooda runtii sharaf weyn bay noo tahay dowlad ahaana inaan meel kasta oo dowladdu leedahay dib u dhisno dib u dayactirno sida muxuu ahaa wadooyinka xarumaha waaweyn sida aragtaanba istaadi Muqdisho kale aragta sida ay noqoto quruxdeeda meelaha kaloo muhiimka oo muxuu ahaa muusibka uu ka mid yahay runtii tiyaatarka qaranka sidaad aragteenba ama sidaa loo dhigay hadda quruxdiisa waxaa lagu soo celiyay siduu beri ahaan jiray. Zakariya Cusmaan Cabdi, Raadiyaha Telefishinka City, magaalada Jawhar.